السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال أبي ونكسل دلهانتين ميل كاسم وعد كلاس وعطان تي فيغا عالمي جي جبوتي وحاد كسور دواتان ورويحي الدل كي يدي ودن نغسو كاري واركنا دا وديه وعاكو بلا بينا قضا بدا ودور كرون شركة دا جبوتي تلكم ايا سواقا ما قامشة توبر لوغا حالي آلدة كات جي وين دونالد ترامب لو واحد وشاغي ان شيت غارين حكومه امريكا هي روشكا غارعان حاجه كنعسه داو ده كواس وحيين قدبدا او دور كرون ورك تبينتا توسك تي في عالميه جيبوتي ايمي كان واحد كسو دواتان وركي وفافاسن بقر كدلك سعوديه عربيه بقر سلمان بن عبد العزيز السعود يا وحو ما انت مدحوينها جمهوريه مدن اسماعيل مرجيل وصدر دمبال تعسيتينا يلي كدب جرده كتمت سعد عمر جيلي او لدى شي مدحوينها جمهوريه مدن اسماعيل مرجيل اهانا اجاسمه هوري دكدا جبوتي دبال كبقر كدلك سعودي كبقر سلمان هي وحو كيري مدن مدحوين وعن كات تعسيدين جرده كتمت ولا سعد عمر جيلي وحان ايبها ودلو غبريا ان مرحوم كجنوين كيسيو كورابيو sidoo kale dhacal sugaha dalka Saudiga Emir Mohammed bin Salman ayaa waxa uu tacsi tiray la u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle kadib geerada ku timid Saad Umar Geelle ayaa shimi hore ee dekedda Djibouti Emirka dalka Saudiga ama dhacal sugaha ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku sheegay dhanbaalkaas uu soo diray in eebaha uu dalo ka bariyo jannooyinkiisa inuu ka waraabiyo marxuun Saad Umar Geelle sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Margeel ayaa waxa dhanbaala tacsi uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah Sisi madaxweynaha dalka Guinea Conakry oo ah Alpha Conde iyo sidoo kale xogeyaha fulinta ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika xagga Djiboutina waxa tacsi tiray la u diray qoyska ehelka iyo qaramada oo ka baxay marxuun Saad Umar Geelle ee dhexdhexaadiyaha gobolka Carta mudane Maxamuud Waais Ajab iyo sidoo kale gudoomiyaha unuga xisbiga RBB xaafadda 6-4 Abdunnoor Cigaal iyo sidoo kale gudiga si unuga xisbiga RBB xaafaddaasi 6-4 dhammaan dadkaasi waxa ay baa u dhalay ka bariyeen in marxuunka ka waraabiyo jannooyinkiisa samirye Ibaan oo ka siiyo inta uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un iyadoo hormuud ay ka tahay wasaaradda warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta shirkadda Djibouti Telecom ayaa waxaa maanta guriga ummadda ku soo qaban qaabisay aqoon koror si toobara oo looga hadlay oo loogu talagalay shaqaalaha ganacsi xagga commercialka loo yaqaan afka qalaadka ee shirkaddaasi Telecom toobarkan ayaa waxa ujeedadiisu ay ahayd in shaqaalaha hay'addaasi ay kasbaan aqoonta guud ee ku aaddan isticmaalka nidaamka 4G gaar ahaan qorshaha hoos u dhimida Djibouti Telecom ay waddo kaas oo lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan soo dhaafay Maxamed Raable oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Djibouti Telecom oo wareysi CRTD waxa uu yiri taariifkan jididka san dadkan uga dhaadhicin lahayn oo ugu macleenahay marka wuxuu waliba nagala hadlay waliba san dadkan u soo dhawayn lahayn ee aan ugu macneyn lahayn taariifkan maanta ee bilaabmaya bishan 21-deeda dadka saan uga imanay inaan ka dhaadhicino ay fahmaan waxaan isbedeladan yimaaday taariifka saan uga dhaadhicino man imanano sidoo kale agaasimaha ganacsiga shirkadda Djibouti Telecom mudane Maxamed Cumar Waabari oo wareysi CRTD ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda aqoonkororsigaasi shirkadda Djibouti Telecom uu leeyahay waxaana uu ka waramay siyaasadda shirkadda Telecom ee ugu talagashay in hoos loo dhimo qiimaha isticmaalka internetka 4G kaasoo lagu soo qaaday fadhiga u dambeeyey ee golaha wasiirada direktorka commercialka ee Telecom Wakan Egudowan laanta commercialka ee Djibouti Telecom waxa ay ku qabatay maanta aan xarunta Balige Pebbleka xaflad seminar ay isugu yeedhay laamaheyga kala gedisan shaqaalaha commercialka isugu dhan yahayba kuwa heejada jooga iyo kuwa magaalada joogaba ee agensada ka wala shaqeeya si ay isugu diyaariyaan sida ugu haboon xaflada ah in dadka laga wargeliyo taariifada jidiidka haddii la yiraahdo 4G pluska arrintaasi waxay ahayd arrin muhiim ahayd aan kolka aan u eegno sidii bulshada u taaban doonto bedelada nuvo taariifka soo socda haddii la yiraahdo waxa ay horta mudan in aan u mahadceliyo shaqaalaha commercialka u mahadceliyo
maanta oo maalin la fadhiya waxa ay garteen in ay ka soo jawaabaan baqa ka soo jawaabeen dhamaantoodna way joogeen kuwa hejidka yimaada iyo kuwa magaalada ka yimaadaba horta mahadbaan u celinaya waxaa kale oo aan leeahay mahad u celinayaana direction generalka Djibouti Telecom oo iyaduna dhib yaraysay sida ay arrintaas u dhici lahayd waxaan iloobi karin oo si wasaaradda oo iyaduna had iyo jeer garab joogta sida ay isugu soo dhaweyn lahayd fikirka shirkaddan iyo dadaalka shirkaddan iyo bulshada dhammaanteed si isugu soo dhaweyn lahayd taana waxaan u mahadnaqayaa wasiirkan gaar ah u mahadnaqayaa waxa kale oo aan leeahay shaqaaluhu ka qaybgal weyn bay sameeyeen say u muujin lahaayeen say diyaar ugu yihiin inay ka qaybgalaan dhammaantood sida ay u soo dhaweyn lahaayeen amba siday bedel u keeni lahaayeen u soo dhaweyn lahaayeen macaamiisha Djibouti Telecom arrintaana waxaan u maleynayaa waa arrin mudan in la mahadnaqo mudan waxa ay tahay horta in aan shaqaalaha commercialka shaqaalaha ku baraarujiyo roolka aan leenahay haddaan nahay commercialka shaqaalaha commercialka haddaan nahay waxa weeyaan waxaan nahay horta albaabkii shirkaddan baan nahay macaamiishuna waxa weeyaan kolka ugu horreysay shirkaddan lagu soo dhigayaan waxa ay la kulmaan waa shaqaalaha commercialka weeyaan waxa kolka aan ku talagalnay oon isku diyaarinaynay in aan keenno isbeddel keenaya inay soo dhawaashaha aan u fidin doono macaamiisheeda uu noqdo soo dhawaashaha ugu wanaagsan u noqdo in aan sida fahan sida ugu habboon u fahamsiin lahayn fikirka ay ku fadhido isbeddelkan taariifada isbeddelkan waxay tahay horta waxaad fahamtaa kolkii aan sameynaynay taariifkani aan ka shaqaynaynay sameynaynay waxaan ka dhaqaaqnay ururis aan ururinay codsiga macaamiisheeda waxaan leenahay codsigiinni waan maqalay waana ka jawaabnay waxaana kaga soo jawaabnay taarifikasyonka jadiidka iyaka fasilan doona wayna hadduu alla yidhaa rajeynaynaa inay qosol noogu jawaabi doona way tahay sidoo kale wararka dalka haddii aan ku sii soconno xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha mudane maxamed cabdulla mahyuub ayaa waxaa maanta uu kormeeray aqoonkororsiga tababarka ee lagu soo bandhigay aaladda lagu magacaabo scratch chat tababarkan oo soconayay muddoba ayaa waxa uu ka faa'iidaysanayaa barayaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha aqoonkororsigan ayaa waxa uu yahay in ardayda looga faa'iideeyo barnaamijka loo yaqaano cot week oo ah mashruuc loogu talagalay dhallinta afrika sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen waaxda cusub ee teknolojiyada casriga ee la warisgaarsiinta ee loo yaqaano afka qalaatiiga haddaba barayaasha tababarkan ka faa'iideysanaya ayaa waxaa loo soo bandhigayaa sidii loogu shaqayn lahaa aaladaasi loo yaqaano cot week taasoo suuragelinaysa in kor loo qaado aqoonta barayaasha iyago oo loogu talagalay barayaashu in ay u tabiyaan ardayda mashruucaasi dardargelinta waxbarashada jamhuuriyadda Djibouti sidii dalkeen uula jaanqaadi lahaa dalalka hore u maray ee xagga waxbarasho wanaagsan oo tayo la dhigay kulankaasi xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha markii uu soo gaaray ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta halkaasi tababarka ku qaadanaya waxaan halkaasi ka hadlay Ibraahim Cali Xasan oo ka mid ah barayaasha dalka informatika oo lagu talagalay ciyaalka bisha 13-keega Oktoobar ilaa 17-keega Oktoobar la bari doono informatika iyo koodka informatika ciyaalka la bari doono oo macallimiintu waxay u yimaadeen maanta si ay u bartaan ana isku aynan si fiican ay u arkaan waxbarashada informatika iyo ciyaalka sida loogu dhigi lahaa toddobaadka soo socda 13-keega ilaa 17-keega Oktoobar demijnef hadduu alla yara inshaa allah isla wararka dalka daawade wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ayaa waxa ay soo gabagabaysay tababar farsamo oo ku saabsanaa horoodhigga waaxda tamarta raasbaha tababarkaasi lagu soo xidhay ayaa waxaa gudoomiyey xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane maxamed keele waxaana u joogay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi tababarkan oo socday muddo 3 bari ah ayaa waxaa lagu soo qaaday intii uu socday tallaabooyinka suuban ee lagu xoojinayay waaxda tamarta iyadoo ay ka qayb qaateen wakiilo ka socday hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shirkadaha sida gaarka loo leeyahay waxaana uu ahaa mid taabanayay horumarinta tamarta ee dalka iyadoo dalkeenu uu qaaday tallaabo lagu xoojinayay barnaamijyada hore u marineed ee koboca dhaqaalaha iyo ganacsiga taasoo loogu talagalay tamarta in kaalin weyn ay ka gasho
حقيقة جودة وزارة التمر هي خيرات كدبيعية جام بدنا محمد كيلب ومناسبة داسي قطبة كتشيدية يا وحوكا وربعين حركة وبركة عسية وشيت كذا كلا ده هاي وزارة التمر هي خيرات كدبيعية جو خضر عبد الله أي يا سو ترجمة هذا الكيسية لصعد ونعكس. de la tenue de cet atelier technique est fort important pour notre pays. xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta ayaa ugu horeyn waxa uu tilmaamay in aqoonis weydaarsigan uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo taabagalinta siyaasadda qaran ee tamarta ee 10 sano ee soo socda qabanqaabada kulankan buuri iyo go'aanada ka soo baxayba waxay intuba ay ka qayb galayaan si xoojinta siyaasadda qaran ee tamarta ee qeexan kulankan waxa uu suura galiyay buuri in lagu booriyo dhamaan mas'uuliyiinta qaranka ahmiyadda iyo faa'iidada dhismaha daabrac ku haboon waaxda tamarta si ay uga qayb gasho buuri horumarka nolosha bulshada waxana kulankan aan diirada ku saarnay buuri habki loo xoojin lahaa aananka shaqo ee tamarta dalkeena haday tahay helida dhamaan bulshada oo dhan iyo habki ay tamartu uga qayb gali lahayd kobcinta dhaqaalaha qaranka gaar ahaan waaxda gaarka iyo warshadaha waxaan jecelahay buuri in aan u hambalyeeyo ururada COMESA iyo IGAD sida wanaagsan ay uga gacan geysteen aqoonis weydaarsigan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya dalkeena ruta ganacsiga ee Jabuuti ayaa waxa ay soo qaban qaabisay kulan laba geesood ahaa oo ay isku yimaadeen waaxda shirkadeeda jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale madaxda ciidamada Faransiiska ee ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti ee loo yaqaan FFDG shirkan ayaa waxa uu ahaa mid la isku xog weydaarsanayay kaas oo ku aadan meelmarinta nidaamiyada wada shaqeynta oo ay yeeshaan waaxda shirkadeeda jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale waaxda ciidanka Faransiiska oo qaabilsan arrimaha rayidka ama bulshada waxaa kula kacsay looga warbixiyay shirkadeeda ka hawlgashada dalka talaabooyinka iyo sidoo kale fursadaha ee wada shaqeynayaad ee ciidamada Faransiiska gaar ahaan waaxda loo yaqaan xagga waaxda u xilsaaran arrimaha bulshada ama taageerada rayidka waxaa kulankaas uu ahaa mid ay ka faa'iideysteen labada dhinac oo ay ku soo bandhigeen mashaariic kala duwan wada shaqeynayaad taasoo suuragelisa qaar ka mid ah shirkadaha dalka inay ka faa'iideystaan barnaamijyada horudhigga bulsho ee ciidanka Faransiiska ay bixiyaan prefect gobolka Cali Sabiix Mudane Muuse Aadan Miigane ayaa waxa uu 9kii bishan u gaaray deegaanka lagu magacaabo Casaamo ee ka hoosimaad maamulka magaalada Xaron goboleedka Cali Sabiix prefect cusub iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxa si wanaagsan u soo dhaweeyay dadweynaha ku nool tuuladaasi Casaamo socdaalka prefect cusub uu ku gaaray deegaanka Casaamo waxa ay tahay mid isbarasho oo ugu talagalay inuu kula kulmo wax kala ka cuqaasha weekab ururada dhalinyarada ee deegaankaasi Casaamo waxaana kulankaas uu ahaa mid la isku xog weydaarsaday talooyin kala duwan oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa prefecture-ka gobolkaasi Cali Sabiix iyo sidoo kale dadweynaha ku nool tuuladaasi Casaamo waxaana kulankaasi ka qayb waxaana kulankaas intaasi kadib prefect cusub ee gobolkaasi Cali Sabiix uu gaaray beerta weyn ee deegaankaasi Casaamo halkaas oo kula kulmay dadka beeralayda ku nool deegaanka Casaamo oo ugu horreeyo qashbaash oo ka mid ah mas-uuliyiinta beeralayda deegaankaasi Casaamo prefect gobolkaasi Cali Sabiix ayaa waxa uu tilmaamay in uu ka shaqeyn doono dardargelinta wax soo saarka beeralayda iyo garabgalka dadka ku nool tuuladaasi Casaamo wareysi hadal uu kulankaasi ka jeediyey ayuu ku sheegay sidaasi Muuse Aadan Miigane taas waa shayga ugu qaalisan ummad meel degino isku duubano is ogol wax kasta u hirgala waa halkii qashbaas sheegay beeraha kuma koobno beerihii waan dhaafnay imanka warshadayn baa soconaa haddii tole mashruucyada u soo socda Casaamo ma yara way isdaba gaar way isku daba jiraan iminka goordhu waxaa laga bilaabi doonaa dhismihii halka suuqa suuqii iyo halkii sariibadii ayaa loo samayn doonaa prefect gobolka Dikhil Mudane Aadan Dharaar Muusa ayaa waxaa magaalada Xaron goboleedka Dikhil ku soo dhaweeyay agaasimaha guud ee wakaaladda horumarka bulsho ee ADDS Mudane Mahdi Maxamed Chama iyo wafdi ballaaran oo ka howlgala wakaaladdaasi uu horkacay kulan ay ku qaateen xarunta prefecture-ka ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada xaajoodeen mashaariicda wakaaladda qaran ee Jabuuti ee horumarka bulsho ee ADDS ay ka wada gobolkaasi Dikhil iyo sidoo kale mashaariicda u qorshaysan in gobolkaasi wakaaladda ADDS ay ka hirgeliso kulankan ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi Dikhil waxaana kulankan uu ahaa mid wakaaladda ADDS ay ugu talagashay in
ay soo bandhigto qorshayaasha kala duwan ee ADDS ay ugu talagashay garabgalka ururada bulshada rayidka ee stoolka dhalinyarada iyo sidii halkaasi looga hirgelin lahaa fursado kala duwan oo shaqo abuur oo loogu talagalay dhalinta gobolkaasi dhexil xarunta maamul goboleedka oo buqna ayaa waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlay isku diyaarinta xuska maalinta caalamiga ee cunnada oo la xuso 16-ka bishan aan ku jirno shirkan oo si wada jira ay u gudoomiyeen prefeka gobolkaasi ubax cabdilmalik maxamed banoyta iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka mudane maxamed xuseen ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigay tallaabooyinka looga qayb qaadanayo hirgelinta mashaariicda ku aadan ee xagga xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyey cunnada iyadoo gobolkaasi ubaxu yahay deegaanada dabiiciga uu leeyahay deegaano dabiiciya oo kala duwan oo lagu talagalay dardargelinta wax soo saarka kulankan ayaa waxaa dhinacyada ka qayb qaatay isku aaminyeen in si wanaagsan laisugu diyaariyo xuska maalintaasi caalamiga ee cunnada gaar ahaan gobolkaasi ubax waa heer gobol ah iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyaddu hormuud ka yahay ee geed beerista ee 100,000 ee geed la gaarsiinaya dalka oo dhan 16-ka bishan ayaa waxaa ka mid a deegaanada sida aadka ah loo filayo in loo gaarsiiyo mashruucaasi gobolka ubax gaar ahaan deegaanka gudoriya gudoriya waa deegaanada dabiiciga ee ugu qurxoon dalka kaasoo kasbay dad fara badan oo dalxiisayaal haddii noqoto kuwa dalka iyo sidoo kale kuwa ka yimid dalalka aan saaxiibka nahay waxaana ognahay in deegaanadaasi sidoo kale ka mid yihiin deegaanada saameynta ba-an kala kulmay isbeddelka cimilada balse xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti waxay qaaday barnaamijyo kala duwan oo lagu xoojinayo xagga daryeelka geedaha oo kaalin weyn ka qaadanaya ka hordhega iyo xakamaynta isbeddelka cimilada saameynta ba-an u wato marka cabdi ayaa inoo soo eegtay warbixinta isagoo aan ka warqabno muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka in lagu gaaro horumar waara oo dalkiina ah ayay dowladda jabuuti waxa ay ku bilowday iyada oo u sii marinaysa wasaaradda beeraha biyaha kheyraadka kalluumeysiga iyo barnaamij brarev oo ah barnaamij loogu talagalay kaalmo u nugulaanta kalluumeysiga oo ah mid kamid ah oo ka kooban mid kamid ah barnaamijkaasi ay wato brarev oo iyo sidoo kale dib u soo noolaynta geed goosyada gudooriya ee gobolkaasi ubax dhab ahaantii dhinacyadaasi oo kan ugu muhiimsan yahay dalkeena dhinacyada keymaha ee gudooriya ee gobolkaasi ubax marka loo eego 240 hektaar iyo kheyraadka keymaha iyo kala duwanaantiisa wuxuu yahay nabadguur weyn oo 10 sano ee lasoo dhaafay laga dareemay ee keymahaasi taasi waa sababta ay kooxda brarev u soo dhex galeen si ay u fuliyaan howlaha dib u soo celinta howlahaasi laga qabanayo gudooriya macluumaad dheeriya ayaan ka dhageysanaynaa miidan maxamed miir xiriiraha barnaamijkani ee brarev si loo fuliyo baytiri howlgalkani ballaadhan ee lagu soo celinayo geedaha gudooriya waxaa laga maarmaan noqotay in la abaabulo bulshada deegaanka gudooriya oo aan wax dadaal ahay ugu gaarin xaqiijinta shaqadani waxaan qiimeynay in aan wax ka ogaano geedaha ku yaal gudooriya dhammaantood oo aada goobta keliya ee aadka u qurxoon ee dalkan uu leeyahay ah oo haboon in ilaalo gaar ah laga yeesho waxaa haboon in lagu sameeyo falanqayn fog si looga helo sawiro kooban oo dusha ah oo ahayd tallaabo aan hore u qaadnay muddo laga joogo 10 sano baytiri balse waxaan ognahay maanta in ay jiraan nabadguur oo aan wax badan ka bedelnay howlaha barnaamijyadeena oo ujeedka uu yahay dib u soo celinta si dib loo eego dhibaatada soo gaadhay geedahaasi gees kalena aynu u meel marino wax soo saar dhab ah waxaa sidoo kale macno kooban inaga siiyey ee howlahaasi cumar cudum madaxa bulshada ee gudooriya mashruucan waxaa meel geliyay buri fida iyada oo aan layloobin faragelinta ay ka geysteen hay-adda baam barnaamijkan uu fulisay ficil ee ka dhan ah shaqadani oo loo hibeeyey shaqaalaha hawshan ee u xil saaran sidoo kale door muhiima ayay ka qaateen maamulka deegaamada si iyo golaha gobolka ubax ee ku saabsan taageerada dhinacyada logistika iyo maamulka taasina micnaheedu waa ka qaybgalkooda wuxuu mudan yahay in lagu ammaano sida ay ugu xidhan yihiin ee geedaha gudooriya oo ah goob dalxiis oo muhiimad weyn u leh gobolkaasi ubax ilaa hadda kooxda brarev waxay fuliyeen shaqooyin dhan 2 hektaaro badan oo dabiici ah oo asal ahaan kasoo jeeda dhirta hagaajin dhinacyada mekaanigeeda iyo ee 2,500 oo liiman iyo furitaanka 1,500 oo mitir oo ah marino biyaha baddu ay soo galeen duumiyaha golaha maamul oo halkaasi isaguna ka hadlay wuxuu sheegay intii lagu gudujiray howlgalkani dib u soo celinta
أولا سي درتا يقبل كأبوخ واحدة مامولك وحيسي آده أولا شقيسي كوحدة براريف وحوشيغا إن هولا بدن أي هرقلين أو أي نقعاوين بلشدو وانوغم هذي عليني ويروي قرب قلقاسي سي لوغاسو سارو دامان إجيدها دنتي إي كجرا درتا سي قدوريا بريفي جي هوري يقبل كأبوخ يا هوري وقوهن بلي هوشان كوحدة إيو شقادة أي هرقلين وحونا شاقي in uu ku boorinay wasaaradda in hawshan ay halkaas ka sii wado isagoo sheegay in bulshada ay ogsoontahay dadaalkan iyo faa'iidada gudoorii ay u leedahay dhinacyada dalxiiska iyo gobolkaas Ubax waxana loo baahan yahay daryeel iyo dib u soo celin aragtiyihii hore ee dhirtaasi ay lahayd oo ay bulshada ogsoontahay hadii ay jiraan dadyo soo daawasho tagay waxay ka micna tahay in aragti weyn laga yeesho dayactirka dhirtaasi waxaan u riyaaqay dadaalkan oo la ogaaday waxa ay ka dhigan tahay abaabul shaqo maamulka cusub ee loo magacaabay gobolkaasi Ubax wuxuu door bidaa inuu sii wado shaqada barnaamijkan ee kooxda Brareef wa Brefi Abdul Malik Maxamed Binuta waxa uu sheegay in barnaamijkan uu noqon doono mid dhameystiran waxa loo baahan yahay adkeyn dhinac walba si uu u hirgalo ee dhinacyada xukuumadda iyo laamaha maalgeliya si loo wado mashruucan si bulshaduna ay qaybtida uga qaadato ee daryeelka mangrovekan iyo adeegyada dayactirka dhamaan farsamooyinka ku haboon wixii u baahan ilaalin guud marka la soo koobo waxa lama huraan ah in la sii wado shaqooyinka noocan ah ee loogu talagalay badbaadinta goobtan quruxda badan ee Gudoriya tani waxay u baahan doontaa ku lug lahaansho dheeraad ah ee ku waasameeya siyaasada iyo shuruudaha horumarinta si loo joogto mashruuc noocan oo kale ah waxa abdii warbixintaasi aad buu masantahay soo jeedinaysay xubinta sportiga nada wadayaal xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay gaareen magaalada Banjul ee xarunta dalka Gambia halkaas oo maalinta berri ay kula ciyaari doonaan lugta labaad xulka qaran ee dalkaasi Gambia xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa sidan haddana soo gaadhay lagu soo waramayaa in jawigoogu yahay mid si heer sare ah oo ay ka muuqato kalsooni buuxda oo lagu rajo wayahay inay gaaraan hal Gambia kaga badiyaan garoonka ku yaala magaaladaasi Banjul halka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti ayaa waxa horka caaya gudoomiyaha xirirka Djibouti ee kubadda cagta mudane Suleiman Xasan Waabari waxana ciyaarta lugta labaad ay ku soo beegmaysaa iyadoo ciyaartii lugta hore ay ku dhamaatay hal gool iyo hal gool iyadoo xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti ciyaar wanaag maquuriyay xulka qaran dalkaasi Gambia ku soo bandhigeen garoon guuleedka kubadda cagta ee jamhuuriyadda Djibouti hadaba xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti waxa wareysi aan la yeelanay guddiga farsamo ee xulkaasi qaran ka kooban yahay xagga staafka la yaqaan gaar ahaan Cabdiraxmaan Cukiye oo ku magac dheer Bikila Bikila waxa warbaahinta uu sheegay in xulkeena qaran hadda ay ka muuqato kalsooni dheer iyadoo lagu rajaynayo xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda Djibouti inay gaaraan guul Cabdiraxmaan Bikila waxaan wala matalayaan Djibouti calankii wala matalayaan kuwa waxaa caadi aan abuuran naga soo gaadhayna farar kulba lagu hayaayo insha Allah waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah badan garoonka ugu soo noqdaan markaad waddankaaga joogtid iyo marka waddankaaga joogtid way kala duwan tahay in marka waddankaaga joogtid aad waxaad haysataa ciyaartoygii 2012-aad oo ah supporterada maanta waddankaagii baa joogtaa iyaga haysa ciyaartoygii 2012-aad oo supporterada ta kalena in sida la sheegayo waxay u badan yihiin jiro professional ay de oraahdooda ama imkan lagu maqala in ay jiro professional u yaranayaan ba lagu maqala marka anagu waxaan ku tala jirnaa inaan tactic-geegii ama system-kii aan ku ciyaarinay saga ciyaarno on kaga horreynayna gool tan ta ugu weyn ranjada ugu weyn aan qabno waxayaan in anagu xaggan joogna aan gool kaga horreyn karo horta aad baan ugu faraxnay baaqi rajibti hore uu darnasi ugu soo jawaabeen anagna de kama qacman laabin ciyaar fiican iyo wax fiican baan tusnay ma tar rajibti ekip kogan way ku kalsoon yihiin de waxaan leeyahay rajibti insha Allah gun marjinina de inaguna guul ayaan u dirnaa xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti meel kasta oo ay ku ciyaarayaan iyo garoon walba ay ka dhex muuqdaan wararka dunida ugu dooran la waday imika haddii aan u imaano magaalada Manchester ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in nin ku hubay Santorio uu ku weeraray shan qof xilli ay ku sugnaayeen goob dukaameysi oo ku taala magaaladaasi Manchester ee dalka Ingiriiska
ciidamada dambi baarista ee dalka ingiriiska ayaa waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen eeday sanaha ka dambeeyey weerarkaasi iyadoo oo kooxda la dagaalanka argagixisay ee dowladda ingiriiskuna ay sheegtay inay furayso kiis dacwad ah oo ku aadan dhinkaas in xidhiidh uu la leeyahay kooxaha xagjirka ee dunida balse arrintan waxa ay dhalisay hadal ahayn fara badan oo xagga warbaahinta dalkaasi ingiriiska iyadoo 5 qof ee weerarkaasi lagu qaaday ee midada loo adeegsaday hadda yihiin kuwa dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray ugu dambeyna dagaalka ganacsi ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dalka Shiinaha ayaa hadda lagu soo warramayaa in uu eeg yahay mid hoos u dhac ku yimid amba hadda qaboobay sida warbaahin fara badan ay sheegayaan arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis uu jiro ay la gaadheen xukuumadda Beijing ee dalka Shiinaha kaasoo ku aadan wada shaqeyn cusub oo dhex marta dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dalkaasi Mareykanka waxaana la filayaa in Shiinuhu hadda uu ogolaaday ku dhawaad 50 ilaa 40 milyaar oo dollarka Mareykanka inuu ku qaato agabyo kala duwan oo wax soo saarka shirkadaha dalka Mareykanka dhinaca kale dowladda Shiinaha ayaa waxay ugu yeedhay dowladda Washington in ay joojiso kor u qaadidii lagu sameynayay cashuurta aga biraha ka yimaada dalkaasi Shiinaha ee loo qaaday dalka Mareykanka taasoo la sugayay salaasadan ugu soo aadan madaxweyne Donald Trump dhagalay in uu soo saaro kordhinaysa wax soo saarka cashuurta ee dalkaasi Shiinaha arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hoos u dhac ku yimiday is-afgarad dhex maray xukuumadda Beijing iyo sidoo kale xukuumadda Washington daawade qodobadkaasi ayaa ugu dambeeyay ruuxi dalka ee dowladda naga soo gaaray warkan waa la mid ah intaan u kulmi doono waxaan ku kala tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo walaalayaal.